mararka qaar waa inaad aamusnaato xitaa haddii og tahay xaqiiqda iyo sidee u jiraan. Haddaba si aad u fahanto, waxaan kaaga sheekayn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanaya inaad waqtigaaga siiso. Haddaba waqtiyada ka mid ah 3 nin ayaa lagu xukumay in la dilo iyadoo la isticmaalayo maqaskan weyn. 3 nin ayaa haddaba kala ahaa macallin diimeed, garyaqaan iyo macallin fiisigiis ka dhiga. Haddaba waqtigii dilka ayaa la gaadhay iyadoona loogu soo horeysiiyey macallinkii diinta, iyadoona madaxiisii la hoos dhigay seeftii ama maqaskii weynaa, lana weydiiyey ma jiraa hadallo ugu dambeeya oo aad odhanayso. Haddaba macallinkii ayaa yidhi allah allah allah, isaga ayay badbaadin doonaa. Intaa waxay ka dambeeyey seeftii ama maqaskii weynaa ayaa lagu soo daayay, iyadoona markii madaxiisa soo gaadhay istaagtay. Haddaba dadkii ayaa yaabay iyagoona yidhi iska sii daaya, waayo alle ayaa yidhi kelmadiisii. Haddaba garyaqaankii ayaa isaguna loo yeedhay iyadoona la weydiiyey ma jiraan hadallo ugu dambeeya oo aad odhanayso. Garyaqaankii baa haddaba yidhi uma garanayo alle siduu u garanayo macallinkii diintu, laakiin isaga waxaan ka garanayaa cadaaladda ee waxaan leeyahay alcadaala alcadaala alcadaala. Intaa waxay ka dambeeyey seeftii ama maqaskii weynaa ayaa lagu soo daayay, iyadoona markii madaxiisa soo gaadhay haddana mar labaad istaagtay. Dadkii ayaa cajabay iyagoona yidhi iska sii daaya, waayo cadaaladii ayaa kelmadeeda tidhi. Ugu dambeyn macallinkii fiisigiska ayaa lasoo istaajiyey isagoo isagna la weydiiyey ma jiraan hadallo ugu dambeeya oo aad odhanayso. Saaxiibka ayaa haddaba yidhi uma garanayo alle siduu macallinka diintu u garanayay, umana aqaan cadaaladda siduu garyaqaanku u yaqaano, laakiin waxaan ogahay inuu guntin yar ama laab yar ku jiro xadhigga seefta kaasoo u diidan inay hoos u soo degto. Haddaba xukun fuliyayaashii ayaa eegay iyagoona arkay laab yar ama guntin yar, islamarkaana hagaajiyey. Kadibna macallinkii fiisigiska ayaa seeftii ama maqaskii weynaa lagu soo daayay iyadoona qoortii ka jartay. Kulmo afkiisa iska haysta horey Soomaalidu tidhi af daban waa dahabi. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahantay. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.